Bismillaahirrahmaanirrahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan Diiriye iyo casharadeennii accounting-ka ahaa, gaar ahaan qaybteennii accounting for merchandising ee loogu talagalay baayac mushtarka ee idinkaga imanaya kulliyadda Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan, haddii aad jeceshahay inaad barato accounting-ka, kulliyadda Del Professional College waxay ku haysaa courses accounting oo isugu jira financial accounting, cost accounting, managerial accounting iyo weliba computerized accounting. Koorasyadan oo dhan waa kuwa loogu talagalay dadka jecel inay xisaabiyaan shirkadaha ganacsiga. Fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi, waa inuu muhiim. Okay. Accounting for merchandising. Accounting for merchandising. Waa accounting-keennii quseeyey shirkadii baayac mushtarka ahaa aynu hore uga soo sheekeynaynay lesson 4, darsigeennii afaraad weeyaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa accounts for sales, akoonnada loo isticmaalo markii wax la iibinayo. Qof macnaha markuu wax iibinayo ama shirkadii marka ay wax iibinayso, akoonnada loo isticmaalaynu baranaynaa. Accounts for sales, akoonnada loo isticmaalo marka baayac mushtarku wax iibiyo iyo sidii loo diiwaangelin lahaa ayaynu ku baran doonaa. Okay. Sales, iibku, may be made, waxaa loo samayn karaa either for cash, ama lacag ayaa lagu iibin karaa, or on credit, ama amaah ayaa lagu iibin karaa. Okay. Shirkadii marka ay wax iibinayso oo ay sales samaynayso, waxay ku iibin kartaa for cash, lacag, ama waxay ku iibin kartaa on credit, amaah. Waa labada shay ee shirkadu wax ku iibiso. Lacagna wax way ku iibisaa, amaahna wax way ku iibisaa. Okay? Marka sale, markii iib la sameynayo, may be made, waxaa loo samayn karaa either for cash, lacag in lagu iibiyo, or on credit, ama amaah in wax lagu iibiyo. Marka markay shirkadi wax iibinayso, laba arrin unbay ku iibin kartaa. Lacag cadaana inay ku iibiso iyo inay amaah ku iibiso. So, sidaa darteed, cash, account cash ah oo lacag ah, or account receivable, ama account-ka amaahda macaamiisha lagu leeyahay, oo asad ah, is debited, waxaa la geynayaa dhinaca debitka, aan sales iyo iibka oo isaguna noqonaya account revenue ah is credited ayaa la credit garaynayaa. Warku waa cad yahay. Wax markii la iibinayo, lacagna waa lagu iibiyaa, amaahna waa lagu iibiyaa. Haddii lacag lagu iibiyo, cash ayaa dhinaca debitka dhigaysaa. Debitka, in layla fahmayaan u malaynaya, ardayda kooraska soo qaadatay, debitka ayaa dhigaysaa. Haday amaah tahayna, account receivable-ka debitka dhigaysaa. Haye, account-ka sales-ka ah ee iibka ahna, isagana waad credit garaynaysaa. Ujeedadu waa sidaa. For example, tusaale ahaan, the journal entry, markii wax lagu iibinayo for cash, sale, lacag markii wax lagu iibinayo. Halka u fiirso, the journal entry for cash sale, markii lacag cadaana wax lagu iibinayo. Maxay noqonaysaa? Waxaan leeyahay tusaale, waqtigii aan wax iibiyaan sheegaya, January 1, cash ayaa na soo galay, dhinaca debitkan dhigayaa waa imisa? 2,000. Sales ayaa naga baxay iib, isna waxaan dhigayaa dhinaca creditka. Habkaas waxaa loo qoraa marka aad lacag wax ku iibiso. Cash ayaa na soo galay oo aan ka qabannay dadkii, sales iibna waan samaynay. Faahfaahinna waad raacinaysaa, maxaad leedahay? Made waxaan samaynay, a cash sale, iib lacageed ayaan samaynay. Made waxaan samaynay, a cash sale, iib lacageed ayaan samaynay. Qaybtan kale waa a journal entry for credit. Okay? For credit sale. Kani muxuu noqonaya? For credit sale. Okay? For credit. Amaah. Okay? Markii aynu amaah wax ku iibinna, iyaduna maxay noqonaysaa? Waxaan leenahay, account receivable, amaah ayaa na soo gashay ah 3,000. Okay? Isla markaasna sales ayaa naga baxay. So, uma jeedid? Faahfaahintan waxaad leedahay, made waxaan samaynay, a credit sale, iib amaah ah ayaan samaynay. Marka labadaas ayay kala duwayeen. Haddaad lacag wax ku iibiso, waxaad leedahay cash aan soo galay, salesna wuu naga baxay. Cashka waxaad dhigaysaa dhinaca debitka, saleskana waxaad dhigaysaa dhinaca creditka. Haddii aad amaah wax ku iibisana, waxaad leedahay account receivable, amaah ayaa na soo gashay 3,000, sales, iibna waynu samaynay. Okay? Mid walbana faahfaahintiisaad raacinaysaa. Labadaas unbaa wax lagu iibin karaa. Markii wax la iibiyo oo la rabo iib in la diiwaan geliyo, iibkaasi hadduu lacag yahay, waxaad leedahay cash oo dhinaca debitka ah iyo sales oo dhinaca creditka ah. Iibka aynu iibinay hadduu amaah yahayna, waxaan leenahay account receivable oo dhinaca debitka ah iyo sales oo dhinaca creditka ah. Mar walbana
transaction kastaahi faahfaahintiisa raaci hadii lacag lagu iibiyo waxa leeda made kaasay waxa la sameeyay iib lacageed hadii amaah wax lagu iibiyana waxaan leeyahay made waxa la sameeyay a credit sale waxaan filayaa in la fahmay iibka laba unbu ku iman kara in lacag wax lagu iibiyo iyo in amaah wax lagu iibiyo okay marka halkaas waxaan ka baranay account cusub oo sales ah laakiin accountada kale sida cashka iyo account receivable casharadeenii hore ayeen ku soo qaadanay waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh hadii aad jeceshahay inaad barato accountingka fadlan ku soo biir kuliyadda Dell Professional College oo ku haysa courses accounting ah oo isugu jira financial accounting cost accounting managerial accounting iyo weliba computerized accounting waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu